Soomaaliland maxaa ka dhici kara hadiiba doorashooyinku waqtigoodu ay ku qabsoomi waayaan? Warbixinteena ayaa daawadayaal ku duristoogi doonaa. Guddida beelaha barjaalatan iyo markii ay go'aamada ka soo saareen xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ka taagnaa, oo waqtigaasi ayay ismaandhaaf weyn u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka ayaa kulmiye, kuwaasi oo isku maandhaafsanaa qaabka ay u qabsoomayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda Soomaaliland, iyo qaabka ay u kala horeynayaan labadaasi doorasho. Ayaa ismaandhaaf weyn u dhexeeyey labada xisbi mucaarad iyo xisbiga talada dalka ayaa kulmiye, balse guddida guud ee beelaha barjaalo ayaa arrintaasi isku falqaantay, waxaana ka soo saaray go'aamo kala duwan, waana go'aankaasi waxa uu noqday mid ay ku qarceen labada xisbi mucaarad, halka madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddiisuna ay aqbaleen go'aankaasi ka soo yeedhay. Guddida guud ee beelaha barjaclo iyagu isku xaal xisaatay xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ka taagneyd. Haddaba maalmahani waxaa soo baxaya warar la xidhiidha in go'aankii guddida beelaha barjaclo ay soo saareen uu noqday mid buray, islamarkaasina xukuumadda Soomaaliland ay doonayso in doorashada madaxtooyada ay dib mar kale u dhigto, waxaana dhawaaq kala duwan ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo madaxweyne Biixi ugu baaqaya in doorashada madaxtooyada uu ku qabto waqtigii ay cayimeen guddida guud ee beelaha barjaalo. Haddaba Soomaaliland maxaa ka dhici kara hadiiba doorashooyinku waqtigii loogu talagalay ay ku qabsoomi waayaan? Kow, kala qaybsanaan ku yimaaday shacabweynaha reer Soomaaliland iyo dildilaaca ka weyn kii hore ugu yimid shacabiga oo sii kala dhex gala. Laba, kala qaybsanaantaasi ku timid shacabiga ayaa waxay saameyn ku yeelan kartaa ciidamada qaranka Soomaaliland, sidii dhacday waqtigii dhoweyd ee ciidamada qaranka Soomaaliland ay kasoo baxayeen gobolka Sool. Saddex, dhaqaale burbur weyn iyo dhaqaale yari oo soo wajahda gudaha Soomaaliland. Afar, beesha caalamka iyo dadka saaxiibka dhowla ah Soomaaliland ayaa laga yaabaa inay tallaabooyin adag ay qaadaan, isla markaasina in madaxda Soomaaliland ay xayiraada ku soo rogaan ayaa suuragal noqon karta haddii doorashooyinka Soomaaliland ay waqtigooda dib uga dhacaan mar kale. Shan, amniga gudaha Soomaaliland oo noqda mid faraha ka baxa, isla markaasina ay mar kale dib u abuurmaan jabhada ka bilaabma gudaha Soomaaliland. Lix, nolosha dadka reer Soomaaliland ee ku sugan gudaha dalka iyo miyadaba oo isan wajahdo nolol xumaad u liidata. Toddoba, inay gebi ahaanba istaagaan mashaariicaha socda hadda iyo kuwii la qorsheeyay in laga fuliyo deegaanada Soomaaliland. Siddeed, in meesha ay ka baxdo xaraadin dambe oo siyaasadeed loo kala dhex dhigo saamilada siyaasadeed ee Soomaaliland, maadaama xaaladda siyaasadeed ay noqonayso mid cakran. Sagaal, mudaharaado waaweyn oo ka dhaca deegaanada Soomaaliland iyo magaalooyinkooga, kuwaasi oo mudaharaadadaasi ay ka dhalan karaan dhimasho iyo dhaawac. Toban, Soomaaliland maanta la wada leeyahay oo meesha ka baxda oo isla markaasina meel kale laga dooni doono haddiiba aan arrintani xal siyaasadeed degdeg looga gaadhin. Dhammaanba qodobadani daawadayaal aynu kor ku soo xusnay waxay dhici karaan waqtiga loo asteeyey doorashooyinka Soomaaliland haddiiba waqtigooga ay ku qabsoomi waayaan, isla markaasina xalkii siyaasadeed ay soo saareen guddida beelaha barjaalo sidoodii loo fulin waayo. Sidoo kale qodobadani aanu kor ku soo sheegnay waa mid ay qabaan xildheerayaasha siyaasadda Soomaaliland,